shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay muddo kordhinta loo sameeyay golayaasha guurtida iyo wakiilada Soomaaliland. Dadweynahani oo TV-ga caalamiga ee Star mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa. Waxaan u arkaa horta wax cusub maaha oo inuu san noqotay in badan ayay guurtidaba. Waxaan arkaa sharci darro. Waxaan arkaa dadkii oo siiniyad jabaya in la siiniyad jabinayo. Waxaan arkaa inay tahay wixii aynu dee dhiganay ku caanamaalnay oo sii burburaya. Waxaan arkaa in niman dalinyay ay qabsadeen meeshii oo ay isku shubanayaan. Maanta wax la doortay mudirisi ku fadhiya madaxweynaha jira. Kulayaasha deegaanada way mudilaafeen oo loo kordhiyey. Kuwa baarlamaanku ka daran oo 15 sano marayaan. Kuwa guurtidu dee kabadan oo cidii weligood may dooran. Waxay madaxweynuhu inaanu ka aqbalin waxan uu intuu waqtiga haysto qabanqaabiyo si doorashada u dhici lahayd. Waxaan markaa u arkaa inay sharci darro tahay inay tahay madaxweynahan la dhameysanayo. Madaxweyne kasta waan la dhameysanayna. Madaxweyne kaste waan la dhameysanayna. Inay shakadu tahay ayaan u arkaa. Waxaan in idisib keenaysaa dhalinyarta malaayiin boqolaal kun ee maalin walba waxbarasho qalin jabinaya. Waxay u niyad jabinaysaa kuwa hunguri siyaasado leh. Waxay niyad jabinaysaa dadkii dowladaha caalamka dee wasaqeynta lahayn. Waxtalkani uma baahna muddo kordhin. Wuxuu u baahan yahay dimuqraadiyadda la hormariyo. In siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudahaba laga shaqeeyo. In xisbiyada la dhiso. In nidaamkii doorashooyinka oo dhan la meel mariyo. marka waxa weeye muddo kordhin baynu ku jiraynaa inanka maantii baarlamaanka la doortay dhashay waa qaangaad marka anaguma mustaqbalkayga lagu ciyaaraya 40 oo dayo waa in la iska xoreeya waxaanu arkaa arrin saxa markaynu eegno xisbiyadan maxay tahay toleeb mid walba oo gaarkiisa uga meereysanayo oo kolba mid walba leeyahay maxay tahay khilaafkooda soo dhexgelinayaan sida ay leeyihiin nin walba uu leeyahay qof xubin aan ka tirsanayn baa meesha la keenay waxay noqonaysaa in la kordhiyo muddo kordhin loo sameeyo baarlamaankii si ay doorashada dambe si fiican ugu qabsoonto muddo kordhintana oon soo dhaweynna waa sharci darro madaxweynaha waxa ugu baaqaya in arrinka ay iska istaagaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wakiila kullukum raacun kullukum mas-uulun can raaciyati nin kastaa waa mas-uul buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waana la weydiin doonaa wuxuu raacay waxaana la weydiin doonaa maalin oo ilaahay subxaanahu watacaala uu agtaagan yahay waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda kulmiye ina ay ka istaagaan arrinka waayo bulshada soomaalilandna waa ku runtii guniya jab oo runtii qof kasta waxa kaa soo istaaga runtii qodobkan la weydiiyo la dhaho maxaad ka qabtaa waxa uu leeyahay runtii waa sharci darro haddaan dhalinyarada nahay haddii siyaasiyiinta ay tahay haddii runtii de ay tahay ragga u soo kacay de Soomaaliland runtii waxaan leenahay arrinkaas waa sharci darro waxaan ku waxa aran weyntii waxa weynaan dadku yeeli karin waxa aran wixii dadku wixii aan ummada ugu faani jirnay inaan maalin walba dib u dhiganahay inaga ay ayb nagu taydeen aan kulli de baarlamaankuna waa ka mid dib harkan imika ay Soomaaliland ay ku jirto baarlamaanka ka mid ah markaa waxa weeyaan waa wax loogu talagalay weeyaan waxaasoo waxay commissionka ay ku ansixiyeen haddaan ka hadlo muddo kadinta loo sameeyey horta xaaladda guud ee dalku maraya waa xaalad aad u cakirin baanu arkaa marka madaxweynaha fariimaha looga dirayaan mudane madaxweyne dalka nada ka mas-uula ee xisbiyada mucaaranta ha la gagartamin barlaa xaaladdan haddeer ay ku sugan tahay muddo kadintan xarkaa waxaan arkaa xaaraan baan arkaa inay tahay muddo kadintu madaxweynaha waxaan kula talin lahaa golaha guurti waxaan kula talin lahaa inaanay muddo kordhin waa muddo kordhintii lixaad ee loo sameeyo golaha baarlamaanka waxaana muddadooda ahayd inay 5 sano hayaan maantana waxay maraysaa 14 sano iyo 2 sanaada loogu kordhiyey muddo 16 sano ah intaa dadba u sharaxnaayo doonaya inay jagadan golaha baarlamaanku baneeyaan oo ay fariistaan waxaan arkaa waa xaaraan muddo kordhintaas golaha baarlamaanka halka waxaan fariin waxaan uga diriyaa inay iyagu dadkooda tanaasulaan oo kuraasta baneeyaan waxaa leeyahay mudane madaxweyne qodobka aad isku dhawaaqday inaad dib ugu noqotid waayo dad baa magaraansaayay dee qof kaleya inay magaraansaay ka qayb galaan oo ay isku sharaxaan oo haddii magaraansaayay sanadkasa la kordhiyo dadkii magaraansaayay dee magaraansaayay higsanayaan lahaa hadda ku biirtaan kuwaasaa markaa dib u dhacaya
عبد الرشيد محمود محمد عبد الرشيد هدود تلفزيونك عالمي جاي ستار تي في مقالة هرقيزة.